runtii waxay bilow u noqdeen waqooyiga galgaduud dhulka la yiraahdo ciidamadii ka xaroon lahaa ayay bilow u noqdeen waana ku mahadsan yihiin waxaan rajaynaynaa bilowgaas in ciidamada kale oo eeriyadan jooga iyo gaadiidka kale oo eeriyadan jooga oo dhan inay iyaguna maalmaha soo socda ay sidaan oo kale wareejintooda aan uga qayb galno ciidanka waa la diiwaangelin doonaa diiwaan bay meesha ku galayaan gaadiidka waa la diiwaangelinayaa gaadiidkan wax kale loo isticmaali maayo ujeeddadii loo abuurtay waxay ahayd oo loo samaystay in dad reer galmuduga oo kale in maaragtay dagaalo iyo dhibaatooyin jiray iyo wax la tabanayayo reer galmudug difaac iskula jiray ahayd isugu jira iyagu hadda waxaan rabnaa in gaadiidka iyo ciidamada galmudug jooga oo dhan aysan difaac dambe ayagu isku gelina in cadowga guud oo galmudug ay leedahay iyo xuduudaheeda iyo dhulkan nala ka haysto weyn oo kooxaha al-shabaabka iyo argagixisadu ay haystaan in halkaasaan xooggeenna ku wajahno ciidamadan dhallinyarada ah waxay heli doonaan xaquuq waxay heli doonaan darajooyin ciidan oo ay heer galmudug ah iyo dhammaan wixii xaquuqaad oo ka maqan caafimaad iyo daryeel bay heli doonaan cunnay heli doonaan wax walba oo qof bini aadan u baahan yahay bay heli doonaan farxad ayay noo tahay in ciidamada darwiishta galmudug diiwaangelintooda ay waqooyiga galgaduud ka bilaabato gobolka mudug shaqo fiican baa laga soo qabtay haddana galgaduud baa mataqaanaa meel fiican noo maraysa cadaado meel fiican bay maraysaa gurceel waa ku sii soconaa balanbalwaatana marka aad baan reer balanbal idinkaga mahadcelinaynaa hawshan aad noo bilaawdeen galabta waxay noo tahay runtii fursad weyn maalin weyn bay noo tahay inaan usoo ka soo qayb galnay isugu nimid qaybo ka mid ah hubka beelaha reer galmudug ay haystaan in galabta lagu wareejiyo ciidanka daraawiishta galmudug waxay ahayd siyaasadda cusub ee galmudugta cusub in hubka ay beeluhu haystaan oo ay sida gaarkaa u isticmaalayeen oo in badan amniga khatar ku ahaa siyaasaddii iyo go'aankii laga qaatay loo hoggaansamay lagu dhaqmay meelo badanna la soo wareejiyey hubkii galabtana aan beel ka mida beelaha reer galmudug ay wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay waxay noo tahay guul laga gaaray istaraatiijiyadii iyo qorshihii galmudugta cusub waa u mahadcelinaynaa beesha odayaasheeda dhaqanka mas-uuliyiinteeda waxgaradkeeda sida ay bilowga markii dhinaca waqooyiga galmudug ama waqooyiga galgaduud la yimid ugu bilaabeen si gaaran ugu mahadcelinaynaa waxaan rabnaa ciidamadan sharafta badan dhallinyaradan runtii shaqooyinka beelaha ku kala dhex jirtay inay tababartaan dishibliin iyo nidaam ciidan qaataan hubkoodana ay abniga ugu adeegaan galmudug meeshii ay qayb qayb ahaayeen berri iyagoo ciidan ah darajo leh xaquuq leh tababaran ayay galmudug abnigeeda si guud uga qaybgelayaan ka shaqaynayaan insha allah annagana waxaan ballan qaadaynaa iyagoo ciidamadii xaquuqdii ciidamada oo dhan haysta oo leh inay shaqeeyaan insha allah waa dallacayaan xaq bay yeelanayaan ciidamada nabadgelyadii ka mid noqonayaan meeshii ay layska hormaan jiray ama layska horkeeni jiray iyagoo amniga ka wada shaqaynayo hal ciidan ah oo hal haybo galmudug leeraa ah oo hal ujeeddo leh ayay shaqaynayaan.